بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي با مهد له عاوة أنو جوغ نحال كان حفلة دان كسو دوين إنو مدحوين الصوماليات إنو جوغ نستيت كمن الصوتو إنو أغنها إنو يها استيتية دا نورث أمريكا وقود داد بادن داد كصوماليات مركاني راهدو مدن مدحوين وعن كل سعود سين إن مركوها عن كل سلام يعني وما قعدت كاس سومالية ترى ذا بدن الشرف تله عافمات كقبل تعلين تهست وحبر شذا هست عافمات كهست جريها هست شقوين كهست سوى البؤن ولا جناس كهست استيت كان دجننا كيراها كسر دو سلام في عن مرحبين في عن تلوذاك في عن وعن كلها هي مدن ملحوينا ما هذا إلهي ما هذا سيني هاي وحن أجن هاي إندت سوماليات أو تربى ذن سيادة كدرك سنت هاي أيك كفر حدين ذلك أن سوماليا دجال كسكية أن عسني ماذا ها أن عايك دب ما لب ذن أدون كأيو يا عين واحد انتي وحن عليهن واحد داو عليهن واحد سحنو نال واحد سكلا ذن واحد البابل لكن واحد نسيب وناق نقطة يدت كي أمريكا يمد هنا هلان فرصة كب ذن تيل ملين كري وأهداف شرف له أو شرع له أو نبت قليه له أو واحد والبن ناهور إنا نؤني بيد أن مرتي قليه وعائله مهدي سئن إن تاسي إن كبدن أما أو كبدن أو كبدن أو سوماليه استيت كان كنا ليهين سي شرف له كنا ليهين شرف بين آذن نما ولا بين آذن لا يهتي هيد كنا waxa ku soo jiitay adigana ay tahay sharafta halkan fadhida ee aqliga ah ee waxbarashada ah ee xikmadii Soomaaliyeed inta soo ruqday halkan markale ka kortay ee fadhida imaatinkaaga aad baan ugu faraxnay sida aad arkay sida adiguba waan ku soo dhaweeyneena gacmo furan oo aan u leenahay welcome to Minnesota Mr. President waan kula socodsiinayaa meelo badan oo adduunka waan marmaray Afrika tagay meelo badan oo ka mid ah Aasiya aan tagay meelo badan oo ka mid ah Yurub aan tagay meelo badan oo ka mid ah cidii ima dirin ana isdiray dadka Soomaaliyeed meelo marayaan firfiiriye kala bay hoofiye halka fiican state ka aan markii hore Ilaahay keenay ugu dajiyay oo mid kan ah oo Minnesota ama haddana waxaan u celinaynaa dadka Mareykanka ee qol دولت منسوتا مهد بين نجمو تيستي هدان مسومالي نهاي دولت ستي ذا منسوتا كاديسن سان بول دولت ذا منيابلس دولت ذا روشستر دولت ذا مارشال او واتانا دولوت ملكستون انوشه نو اد اي اد اي اد بان مهد وهاي نا اذيغن وكوشي نا نينا وغاتي بان رمنا waan kula socodsiinayaa shaqooyinka binaaadanku hore ugu mara ee wax ku qabsado ee state of minnesota ama minnesota aan idhaahdo sida minnesotaanku yiraahdaan shaqo kasta oo dad Soomaaliyeed bay ku leeyihiin wayna galeen hal mid baan noo dhimantaana waanu haabinaynaa oo waxa weeye inaan xafiisyada sare farfarisano senator noqono governor ka noqono mayor is noqono kuwa aan sharci kuwa sharci ugu ogolaadeen bari ka maalin inayna ka gaabin inay ka dheereeyaan ma sida obama inay noqdaan madaxweynaha united states of america xaaladiyadu iyo sidaas tahay madana madaxweyne ma moogin dalka dadka soomaaliyeed iyo dalka soomaaliya la yiraahdaa waxay ku sugan yihiin iyo sida ay yihiin habeen iyo maalin ba inta halka ka soo jeeda ee Ilaahay maskaxda siiyay halka u saaran walwal iyo walbahaar bay ku nool yihiin oo eegayaan leeyihiin where is Somalia la leeyahay maalin iyo habeen Ilaahay kursi buu kugu fariisiyay oo ku yiri adaa madaxweyne ah ee go ahead and lead Somalia mudane madaxweyne hadii la kala qaado adiga oo Shariif Sheikh Ahmed iyo kursiga aad ku fadhidid waxa karaamo badan kursiga aad ku fadhidid marka adigoo kursigii ku fadhiyay ee karaamadii leh
stand up and save Somalia. Somaliyey toso toso isku tirsaday bakina tagdarane tagera waligine Somaliyey toso toso isku tirsaday bakina tagdarane tagera waligine wama sintin waan ka rabnaa madaxweynow fadliga hadii Ilaahay ku siiyay kursiga karaamada leh ee qofka Soomaaliyeed ee nool ee da' kasta jooga ama maanta ha dhasho ama boqol sano ha jiro ay karaamadiisu ku saaran tahay kama sugayna inaad seexatid waan kaa sugaynaa geed dheer iyo geed gaaban buur gaaban iyo buur tog iyo meel qarfaa inaa u marti dalkii Soomaaliya waxaa la sugayaa inuu soo noqdo Yes, we can. Yes, we can. We can. Yes, yes, we can. Yes, we can. Yes, we can. Thank you very much. Thank you very much. Wa mahadsantihiin. halaad ogtahay aan ku xusuusiyo waxaa jira dad waayeela soo ka oo meel kasta degan oo aanu halkan ku hayno in badan oo ka mid ah oo kumayaala oo aan habeenkii seexan ee guryahooda ku ooya oo run oo wallaaya oo waxay leeyihiin waxaan u baahanahay carabayadii oo nabada inaan ku noqono ma moogin in dhibi ku haysato adiga iyo dowladdaada ee obstacles tiro badan iyo waxyaalo badan waxyaalo dhibo aad tiro badan inay idin hor joogaan waxaan raacsanahay xilqad baan taaganahay fariimaan ku farayaa anigoo dadka magacooda ku hadlayaana aad u mahadinayo wajiga fiican leh caafimaadka qaba ee nabadgelyada haysta midda ugu weyn oo aynu hadda anagu mahadinaa oon dowladda ameerika iyo dowladda kale ku mahadinaa waa peace and security waxa la yidhaaha nabadgelyo aan ku haysano iyo wixii kale loo baahnaa waxyaalahaan isleeyahay afartid madaxweynaha dowladda kumeelgaarka federaalka ee soomaaliya waxaa ka mid ah oo aniga kolley damaq igu leh afka soomaaligu yuuna dhiman sheekh shariif sheekh axmed waxaan taa ogeedaa waxaan u jeedaa afka soomaaliga in la duugduugay duugid maaha saasa ee duug god la gelinayo soomaaliya gudaheeda waxaan rajo ka qabaa dhaqanka midnimada dadnimada muuqaalka sharafta wax walba oo daleeyahay afka saldhig ah afka hadduu dhinto qarankaas lama dhihi karo waa qaran hebel kaloo fariin kale aan ku faraynaa waxay tahay qaata
غدا حنوم أتكيستا عجا عدان كسعدة عنت الآن نولادة إلهي قرب كي نهجلو وحن إذا كره شيء إن كاشتان دلك كان أدون كأجو أود بدن إلهي أود دي سكسكو دل مركي اللي راه يعنى نول نهاي أو إذن هون إن أتكفى إذن وذا شر سمايسان دلك سومالي وحقبت كي سفيرسان كليا نماها يونايتد ستيتس وحوي إن سمايسان دلك كلا أدون كنا أرادسان dalka Soomaaliya maqan soo celisan marka waxay khayraadka dalkeena wixii aad raadin kartaan raadiya af Soomaaliga inoo badbaadiya Ilaahay haydin badbaadiyo Ilaahay haydin badbaadiyo Soomaaliya Allah badbaadiyo Ilaahay soo celiyo Soomaaliya assalaamu alaykum.